bismillaahi raxmaan raxiim macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda dallis real state walaalayaal soo dhawaada kusoo dhowaada gacmo furan kusoo dhowaada qalbi furan kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya haddaba walaalayaal sidaa nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiinsoo gudbinaynaa dhul iib ah walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan kafaa'iideysi wacan waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan in shaa allahu tacaalaa walaaliyaal waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda ee kaamirada hayso waa booskan waa uu bannaan yahay laakiin waxa a ka dhisan aas aasyar ama derbi yar oo gaaban waana dhul carab buuxsan ama taag ah sidaa muuqaalkam ka aragtaan waa meesha hadda iriga ay fadhiyaan dhinacaas waxaa ka xiga gurigaas fillada ah dhinacan kalena guryaha jingadda ah e aad hadda arkeyseen jingadan buluuga ah bacyaraha iyo isugu jirta marka walaalyaal soo dhawaada waxaan gudo galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan walaalyaal hadii aan ku bilaabo meesha u ku yaalo dhulkan iibka ah waxa uu ku yaallaa magaalada muqdisho magaalada muqdishona waxuu uga sii yaallaa degmada yaaqshiid degmada yaaqshiidna wuxuu uga sii yaallaa xaafadda faca weyn ee loo yaqaano jungal dabcan jungal waxay ka mid tahay xaafadihii hore ee degmada yaaqshiid waa xaafad qadiim ah oo xilli hore la deegaameeyey waxaa filayaa ilaa iyo lixdankii meelahaas xataa inay gaareyso marka ku soo dhowaada booska wuxuu ku yaallaa xaafad fiican oo aada loo degan yahay jiyadkaas waaweyn ayay leedahay xaafadda dhanna waxay caan ku tahay inay tahay xaafad jidadkeeda ay waaweyn yihiin sidoo kale dhulkeeda uu dhul waaweyn yahay jidkaba aragtaa dhinacaasuu wenyahay dhinacaan kale wadada ka imaaneysa waddada dhinaca ka imaanaysa sidoo kaledinacaas ayay usii gudbaysaa boosku waa laba jidle walaalyaal hadii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah walalaa cabirka dhulkani waa labaatan lagu dhuftay toban waa nus boos awalkiisa hore wu aha boos finti a ooaada u weyn marka waa lakala jaray nus ka mid a booskaasweyn ayaa iib a o cabirkiisas adaseegafinti berdiyeshe dadka qaarkood siday dhahaan dhinac wuxuu u yahay toban mitir dhinacna wuxuu u yahay labaatan mitir hadda dhinacan uu ka heysto guriga jeengadda ah iyo wadada ka heysto wadadan kale weynta ah wxau kayaay oowaliba meesha baawiurka yaalo ah labaatan mitir meeshan jengada arkeysaan wadada ay ku dhex taallaa waa meel dugsu quraan ah laakiin wadada intaasaay kasii weyntahay guryahaas filooyinka ah ayuu diris leeyahay sidoo kale wadada dhinacan ka timaada waxa uu ka saaran yahay toban mitir ama gurigaas fillada ah e madabka jaallaha uu marsan yahay waad dareemi kartaan inuu yahay dhul aada u weyn musbooska nuucaan a xaafadaha qaar wux u dhigmaa boos ama waa uu ka weynyahay sida cabirada taleedishaha ama doodishaha oo kale a markanaka weynadntimaan kasi bixiyo jungal meeshauga yaalo maadaama ay xaafad weyn tahay jungal wuxuu ugu yaallaa agaarka suuqa jungal waxaa kasoo geli kartaa markaa ka timaadid dhanka wadada soddonka oo aad kasoo leexatid waddada ceed tuba weyne ama meesha loo yaqaana bushkuleti oo aada soo aadid dhankan iyo suuqa jungal waddada ayaa soo raaceysa suuqa markaad joogtid ayaa waxaa u leexaneysa gacantaada bidix ama dhanka galbeed wadadaas weyn ee sodonka a ee ka timaada laamiga soddonka umadheera waxa uu ujiraa boosas kooban sidoo kale suuqan dhanka waaa loogelay qorax ka soo baxa suuqan umadheera laakiin laami ahaan markal walaalyaal wuuu dhowyahay labada laami e laamiga warshadaha iyo laamigan kale ee balcad agaarka hotel ramadan qiyaastii meelahaas ayuu ku aadan yahay xaafaddan jungal waa xaafad hore sida idin sheega marka waxaa dhinacyada ka mara ilaa afar laami laamiga wadaha aal laamiga sodonka laamiga warshadaha laamiga tawfiiq iyo waxa udheeys sidoo kale laamiga balcad e ku yimaad fagax e dhankaas y aad xr hurw maraxaafad traatiji a i xaafad aaan si fican fahateen a rajen hadii aan ka hadlo walaalyaal dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka a walala dhulkan waalagu rabaa keliya afartan iyo shan kun oo dolarka mareykanka a oo isku dhamaad ah macadalaal iyo heshiis runtii waa qiimo aada iyo aada macquul u ah dhulkan qiimihiis waa uu jaban yahay duruufo jira awgood ayaa loo gadaya marka qiimaha ayaa si weyn hoos loogu dhigay waa fursad waaan dhii karna waa xaraash ha laga faaideysto xaafadan dhulalkeeda oo nusbooska ah qiimahan waa uu ka badan yahay marka booskan hadii aad gadatid o ilaaha kua calfo islahadda ayaaba lacag ku saaran tahay hadaa hadda inta iibsatid islamarkiiba suuqa dhigtid waa dhul ay lacag kuu koreysa waaa filn ugu yaraan meesha ugu yar toban ama shan inay kuu korto degdeg ah marka halasoo dhawaado al alaga faadeysto hadii aan ka hadlo jidadka oo dhulkan leeyaay sida idin sheega waa laba jidle jihooyinka wadada ka marto amawadooyinka ka maraan wadda waxay ka martaa dhanka koofureed wadana waay ka martaa dhanka bari bari ujeedkana waa dhulka aadka loo jecel yahay marka booskani waa laba jidle bari ujeed ah isla markaasna koofur ujeed ah dhankaa doonto ayaa u jeesan kartaa soo dhawaada walaalyaal ah laga faaideysto sidoo kale walaalyaal hadii aan ka hadlo dhanka ducumentiga ducumentiga dhulkani waa nadiif wuxa uu leeyahay documenti maxamed siyaad bare ah rasiid iyo sabarloog originaal ah iyo sidoo kale warqadaha muhiimka ah ee loo baahan yahy waay udhanyihiin warqadaa muhiimka markadheheena waxaa kamid ah canshuuraho kale had canshuuru leeyaay dhulalka badana xiligii maxamed saadbar kayimid ama xataa ada xiliyadan dambo dhulka waa la socota warqada canshuuro ah hadii uu gacmo badan soo marayne waa uu leeyahay aato dhulkamar hadii aan ka hadlo gacmaha uu soo maray walaalyaa dhulkaani gacmo ma soo marin qofki uu ku soo baxay ayaa dukumiinti ku qoran marka wuxuu leeyahay rasiid iyo sabarloog qof ku qornay ayuuna ka wareegayaa wax aataa uu leeyahay malaha waa dhul muhiim ah oo la hubo laysku hadley karo ciddii oo ku soo baxay ayaa iska gedaysa marka soo dhowaada xagga documentiga waa heer sare walaali dhul waxaa laga gataa documenti iyo jid dhulkan marka waa u dhan yihiin xagga dokumentigan waa sida idin sheegay jisiyadkiisanawaa aragtaan laba jidle haddana bari ujeed ah oo haddana intaas ay usii dheertahay in qiimihiisa uu aada u jaban yahay oo fursad yahay marka lasoo dhowaado halaga faaideysto lambarada meesha ku qoraan nagala soo xiriira waa idin soo tusineyna insha allah waliba markaa timaadaan ayaa si fiican wadooyinkiisa aada uwada arkikaraysaan insha allahu tacaalaa halasoo dhawaado haddii aad eriyadan dhulku leedihiin nala soo xiriira waaidin suuq geynena insha allah hadii aad dhul u baahantihiin eriyadan iyo dhammaan degmooyinka gobolka banaadir ولا عليه على وبدن بنتي وكل ما سنده وأشده دا مغال فيك وحنا نشاه شركة دالة ريل ست وحاجز كع الصني أنا أنا كنارك سويس كريم ناصر ارطان جبريل كنا فرطان عندكم مع اتصن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.